Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirti dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay maanta waxaan dhihi lahaa shabaab oo xumaanta iyo dulmiga sharaf ka doonooyin waxaan diintu qabin iyo sharciiga abad ku doodooyin quraankii ilaah soo dajiyay daba mariyooyin dariiqii rasuulka iyo sunnaha kuma dadaalooyin dambi iyo dhimooye wanaag kuma ducaystooyin kolki ay danuub aan galaan daraja sheegtooyin dad islaama goortay dilaan duhurkii faanooyin dumar iyo caruur iyo duqay wadar u dooxooyin dalka culumadiisa iyo ducada dabin u qoolooyin wardalaba waxa kale loo leeyay rabbi haw darna intii nabiyadii diiday kuwa diinta leexinahay ayaa nooga sii daran waraaniina way kala arfaday dambilankii galiya dhibay maana duugu ma hadaahire war waxa kale la yiri diinta iyo dalkeenon difaaca aniyo dadka Soomaaliyeed oo dagaal baayna faaran dagaal baayna faaran dadka Soomaaliyeed oo dagaal baayna faaran dagaal baayna faaran dadka Soomaaliyeed oo dagaal baayna faaran dagaal baan nafaran dadka Soomaaliyeed oo dagaal baan nafaran war kala maaray waxaan la yiri dufallaha ku bixiyeen muddo inagu dabreeyeen dulliina wadeegsada shabaab wuxuu dariishiye dulmi kuma dileen ruux muslima diininkii wada cidna day sameeyeen haddana la iska dabar gooy war kala maaray waxaan la yiri hadii dusha sare qof aad tahay aqligana dugaagiyo duurjoog wadaagtaan igu sawir hadayno hakada alin xumaho damir laawe noqo dabaalnimo ku noolo war dambi dadka wali baan ka filana daraa saasa leeri idow ku saasa lahay war dadaal ugu gaaraba leeri war ama dooda ama hadoodinina tani waa seeta leeri war siyaasadeed dan joogta ay leedahay baa leeri saaxiib joogta ah male war kala maanay baryahan waxba qasna xaaladuhuna way iska kacsanaayeen xarbigii dagaalkii markuu xoogii socon waayay xabad joojin saw dawladdi xalay ma soo saarin war gabaasow dabni maan ku joogsan dambastiis kama na haliri war waxa kale la yiri dad markaan ku joogsadaan dam qada dad markuu i qaadan ka durka tala markay ideysan daba gala war war ma haysiina maanta wax la daba orday waa shabaabkii soo weeraray saligeeda ciidamada dawladda ee afmado iyo sabiid iyo aan ole saraakiisha ciidamada jubbaland waxay sheegeen in shabaabka weeraray afmado oo gaadiid qaraxyaha ku bilaabay la jabiyay meedadkoodiina meesha la dhigay saraakiil shabeelada hoosana waxay sheegeen in weerarkii saakay lagu qaaday sibiid iyo caanoole shabaabkii kabtay maaratay ka raacday war kala maare meesha jamciyada dagaalku ka dhacay oo qawaarisa lagu jabiyay waa koonfurta gobolka mudug caadi iyo camaaro dagaalkuna sida la sheegay wuxuu ku bilowday meelo boholaha goleen oo lagu duqeeyay kadibna markay rabeen inay ka baxaan ciidamada dawladda iridda u fariistay ayaa ku laayay meesha ka soo baxayeen war taliya ciidanka lugta general biixi oo ka hadlay dagaalka mudug wuxuu yidhi 117 qof baanu ka dilay khawaarijta in kalena meel bay noogu go'doonsan tahay oo aanu ku hor joognaa war general biixi al-shabaab cadaawihii la baxay eeday laga siiyey argagixisadii laga adkaa aanfada ahayde eeyihii cadaabtiya la laa ururka shaydaane arxalaawayaashii la jabi beenta aaminayay amiirada kuway sheegtay iyo ugu hoggaankeeda kuway aabayaashoo dileen baa uga arsaday ka arsaday dadkii la jireen eheladoodii wuxuu malay asxaan iyo wanaag lagu ikraamayay markii shacab abaabulan heliyo ciidamo awood leh ari weergaliya waxay noqdeen irin fariirtaay miyuu yiri aryaanaha samiday abdullana waxa uu yiri adduunyadu waa howla badatayo hoow adoo dhameeyay howl dhibkeed dhankaaley kaaga soo dhacda adoo dhameeyay howl dhibkeed dhankaaley kaaga soo dhacda ururka way iga dhex gasheene maalmahan ba xaaladda lascaanood waa tiiqasnayd dagaaladuna waa tay ka socdeen xalay dawladda Soomaaliland xabad joojin bay ku dhawaaqday keligeeda garaadadiina way soo dhaweeyeen laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay baa la leeyahay weli dagaalka waa socdaa langihuura isku huura hoogdaa asalo ereena now warmadooyo maxaa ku qaaday wareedahay aanu waaban yaabay Soomaalida afkuna maxabad joojin baa adinkuna maxabad ridba war Soomaalida afkeeda iyo adinkeedu mar hore isqilaafeen wareedahay laba unugu ahad qura ku yaal isma oga miyaad nagu oran rabtaan war waxaa kale la yiri uur iyo afaan wada shaqayn ehelu naar baale war umataa sheegas afjooyi dhagaa
جو مسلمين أريانا وحالة يربلاية سيدا الله بالله وافضوا ده لكن سيدا الله جو جياء أتكاتا وروحان مغلي تشري بلاية دقال لغبطة إلا دوال لغبطة ملي وروحك واذيقوا أشيري دولة سومالي الله واحد ترساك إذا ما سلقية ذو ذلك صوير راي ورقنا الجامعة قرد علي وحبا جوجنت يدقال كهد لي وحو يري سومالي لان هدي هاي نبكتا حبا جوجنت هاي شيء قيان إذا ما ذو ذا مقالة ذا هكفو قيان رالك قلنا وينات كبير حسان أرقشت أن نقول تلمانتين أريانا هيدن كو قيلا إيا قحان قحكو وريرن وحال لير قبيالا ذا لاقاتا يو قرني ما لا قرساها قبيالا ذا لاقاتا يو قرني ما لا قرساها وكلمانا وحال ليري انتو دنود سوجرتي دلا باتشري دلا كستنا آخر كوالد دلي ها هو تي ليرن وح دلي هدي أن لدلين إلا سيدا يو دلا سروا إنو نقضى سال لدلي واي روحا كلو ليري دلايه دلاي غودا هدي انو دلي وينو سو انغا ندلي مايو ور دلا دلي ويهي ودبدي جمعها شله كدب علماء بدنا كهدا شي دلك يا دريرتا يا دغالك لاسعانود شيخ سيفيليو كميد هانا وحو ييري تاريخ دهو هدان فيرينو انتي وح سو دشي هانا كودا دحداي كو ايتوبيانكي مقدشه ددك كو حسوقي ميشي كو دنبيين وا ارغتينو ايغي يا حسوقي كو سومالي لان هرغيسه دوقينتا كو باباشنا ماشي كو دنبيين وا اوغيدين هذا كو الله سعانو دوقينيانا ماشي كو دنبيين وا اوغا دونتين الشباب كي مددو هادينا ددك دني واف دوبنايو لغا بقينا ماشي كو دنبين دونو وا اوغا دونتين ورودا شيخ مصطفى لي يرادو برعه كا هادلي او دغالكا لا سعانو خطبتي جمعها كو سو قاتاي وحو ييري مخاي كو كلا دوون يهن دباباتكا لا سعانو دوقينيا يا كيس داتني يا سداد دي هرغيسه يا برعه لغو دوقينيي ورور ما يزانا مدحوين عادن شيخ طلياني خطبتك جيتشو وحو ييري وين لو ميدوبا عربتيركا ارغغخسدا سي لو حقيجيو دوني نبدون ايي وحونا لا كلمي مدحوينها تليانيغا ايي وزيركا غاشانديغا ايي يا سفيركا مريكانكا هيدا قرمدا ميدوبا وفديا روما ايي انت اوغو بدانا وحو كلا هادلي سيدي دولتا سوماليا لوغا تاغيري لها دغالكا شباب هانكولو هادما وحاي مري سومالي هشيسا دوني ده هشيس لا دغالنا كولو جيرتا شباب والشباب دوني كميد ماهنا وحا لي عرونكا نديغا كو ويعبي غورنولبا ee arad dubsi warmaha naga casaynay aruur iyo ciroolaba kuwii cunaha goynay culimada kuwii leenahay iyo aqil iyo hooyo qofka qararamo iyo kuwii ruux afiye way biihi labay kuwii ceeshi naga duugay cashuurteena baad ah kuwii ku cayilo naaxay waa taa cuqubada galeen loo imaamaday cirka looga soo dagay dhulka culuga soo duuli ayagoo la ciirsanayo qararayo liita oo dhirtii cagaarkii dhulkii ciidu qarin weydi oo la iska wada caabiyo lagu cibaadeystay ayun bay cala cala hayaan cirina joogaan halkan ka arriga baahsan iyo ciidda ka istaagay iyo guushu waa noo dhowdahay caadil idamkiisa ha ka caajisina oo midnimo calan surkeedii war gooyin war ka hor war soo dhaafiyay ciidamada booliska waxa magaalada muqdisho ku qabteen haweenay nin soo af duubatay oo in mudaba gurgeeda ku haysatay hayay war maaniga walaal masaxadan baa laga heesayaa hayahe sayaa shayhe markaba aan fidiye magalkii agaalo gada toofadaasay war nasiib badan ninka naaga qori sidana af duubatay war wax badan ragu gabdha soo af duuba jiraan maxaad la qeyli war kala maanay ragga dumarku ma afduuban jirin doorkan ka horowe guri dalag ma sii jirin intay duur ka haystaane waxa gabadha daaray ku dhacaya dadka u sheega warwarka waa diga dhax gashayne taliska booliska gobolka banaadir waxay sheegeen in degmada howlwadaag laga soo qabtay haweenay magaceeda lagu sheegay faadumo maxamed oo degmada wada jirka soo afduubatay maxad xasan oo booliisku sheegeen in dhimirka looga jiro arriyada war ma haysiin sharciiga hay'adda nisaa golaha shacabku soo ansixiyeen bariga waxa la horgeeyay aqalka sare wasiiru dawladda amniga xagaa oo ka hadlayna waxa uu yiri hay'adda nisa qof ma xiri karto waran maxkamadeed laantiis mana yeelan karto xabsiga qarsoodi ah muga waxaan idinka codsaynaa inaad sharciigan ansixisiin si loo dhaqan geliyo war dunida warka ma haysan oo Soomaaliya kaliya ku meereysanaysan siyaasadda geeska afrika marka la cirka galeysa maalmo dhawayd madaxweynaha Eritrea wakiil boqday Kenya waana tay labada dawladood heshiiska kala saxay hadeen madaxweynaha Eritrea wuxuu markale ogolaaday inay dawladdiisu ku biirtay ururka IGAD oo ay 16 sano dawladdiisu ka maqnayd waxa kaluuna fowarki ku dhawaaqay inay dawladdiisu dib u soo cusheynayso xubinnimadii urur goboleedka IGAD oo ay 16 sano dawladdiisu ka maqnayd arriyaha caalamka adigaan war ka hayna dul gariirka Turki iyo Suuriya ka dhacay dhimashadu waxay sii maraysa 24 kun oo qof dadka dhaawacmayna siyaasatan kun si cagacagay haayaan
inay kasii badatana waa laga yaaba madaxweynaha turkiga erdogan oo saacadda kor horbaahinta la hadlay wuxuu yiri qadarta sidee tahay noo aqbalayna dadkii naga dhintay soo meeshan karno kuwa naga dhaawacmay waan daweysanayna gurihii naga burburay waan dhisanayna qofkii hal guri lahayna laba guri baan siinayna war kala maaray waxa la yiri shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkii ciidankii iyo shaqaaluhuna waa kula shirkoodeen shabeenaan nidaahnaana waa shay duruuriye wax kaloo la sheegaaba waa sheeko baralay war kala maanay ustaad xuseen sabriye wuxuu yiri waxaad leedahay cadow badan oo guushaada dhibsado jabkaada ku farxo waxaa jira nacab aan farxadda kuu quurin oo jecel inaad murug iyo walbahaar ku noolaato waxaa badan dad aad malaynaysa inay ku jecel yihiin balse caqabad ku ah horumarkaada oo qadxa u dhigaya tallaabo kasta aad horay u qaadi lahayd haddii lagu tusi lahaa waxa ku jira qalbiyada dadka waxaad arki lahayd saaxiibo badan oo adiga kuu qosla balse xiqdi iyo xaasidnimo kuu haya oo jilaafo iyo hagardaamo kula damacsan horumarkaaduna dhibayo oo ka naxaya markii ay maqlaan inaad guul gaartay dadka kale iska dhaafe qaar ka mid ah ehelkaada iyo asxaabtaada ayaan guul iyo horumar ku ogolayn adiga keliyana ma ahane ee soomaaliya oo dhan ayaa horumarka loo diidan yahay ee libaaxyada afrika ayaan noqon lahayn haddii uu caalamku hagardaamada naga dayn lahaa haddii aad ka mid tahay dadka naxligaas iyo beentaas naftooda uga sheekeeya markii ay fashilmaan cuqdad nafsi ayaa ku haya ee allah ku caafiyo garaadkaada iyo damiirkaada ayay naga fiiceeb ku tahay inaad iska dhaadhiciso in guushaadi horumarka lagu diidan yahay keligaana ma ahane dad badan ayaa cudurkaasi cuqdadaas kula qabo waana sababta ay fannaaniin badan ugu heeseen nacabku weligii haddaalo nacabku ha isdeldalo nacab diida sameheenna nacabka igu wiirsadow nacabka igu soo hirtow nacabka igu teedsan nacabkaygu ladiwa iyo nacabku darbiyada ha jiiro.